xisbiga mucaaradka wadan ee Soomaaliland ayaa dhaliilay safarka madaxweyne Biixi uu ku gaaray bixinayo gobolada galbeedka iyo bariga Soomaaliland xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga wadan ee Soomaaliland mudane Maxamed Faarax Cabdi oo qayb ka mid ah warfidiyeenka ugu waramay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay in soo dhaweynta gobolada Soomaaliland ee madaxweyne Biixi aanay ahayn rabitaanka shacabiga balse ay tahay qabyaalad oo xukuumadu hurinayso siduu hadalku u dhigay safarkii madaxweynaha uu ku yimiday goob ku gaala bixinay gobolada dalka ee afarta gobol ee maanta gobolka afraad joogo waxa uu ka bilaabay magaalada Boorama waxaan la soconay oo aan islaahayn qabyaaladii malaha waa la aasayo dib u soo bixmeyso waxa shaar cusub soo xiray xukuumadda hadda talada haysa waxa aan ka wada dhareegsanahay magaalada Boorama soo dhaweyntiisii yaani dadka sida loo abaabulayay madaxweynuhu dadka rabitaankooda inay ku soo dhaweeyaan baa qurux badan oo kasbado waxaan la soconay ilaa lahaa reer Hebel baa halkan jooga oo reer Hebel kale halkan jooga oo haddii aanan saayeelin reer Hebel baa la oranayaa way naga badan yihiin yaani ceebaha fuulxumada leh ee wadankeena maanta ka taagan in la dhabar garaaco dadka soo dhaweeyay madaxweynaha oo loo dhabar garaaco reer Hebel baa halka taagan reer Hebel ahaan aan ku soo dhaweeyay inagaana kiciya wixii reer iska socda weyn ogeyn waxa soo la soo daad gureeyay oo iyaduna runtii fuulxumo kale ah gobolka uu tagayo in shaqaalaha dawladda jooga dhammaantood la qaado haddii wasiir tahay haddii wasiir ku xigeen tahay haddii agaasimo guud tahay haddii agaasimo waxay tahay haddii shaqaal hoosaad ka tahay dhammaantood gobolka loo sii daabulayay taas waxay ku tusaysaa in aanu miisaan ku lahayn gobolada uu tagayo madaxweynuhu dadku rabitaankooda kuma soo dhaweynayaan waxaan soo jeedinaynaa oo waxaan arkaynay magaalada Burco horta wuxuu ka qayb galay jaamacaddii Amuud madaxweynaha marka uu jaamacadda ka qayb galayo waa inuu ardayda rajo waaburo waxa bacadka loogu taagan yahay ee odayaasha iyo sharafta iyo haweenku ay u taagan yihiin waa inuu madaxweynuhu wax rajo gelin ah inuu waaburo sheego qudbaddii uu jaamacadda Amuud ka qudbaday waa tii looga weli intuu jaamacad ka qayb galay madaxweynahaas ma oranin 10 arday baan waxa u taraya 10 arday baan halkaa geynaya 10 arday yacni rajo abuur wax leeyahay muu sameynin inuu ka dul gabyo inuu ka dul sheekeeyo mooyaane xataa qudbadaha uu jaamacada madaxweynuhu ka sheegay inay qudbadii madaxweynenimo maaha waxaan oranayaa waa dadka la taliyay dadka qudbadaha u qoray madaxweynaha qudbada ka soo hagaajiya jaamacadii Bareen Burco wixii iyaduna ka jeedi waa loo ogaa habeenimadii soo dhaweyntii sidii Boorama sidii Sileeg ayaa waxa la lahayn hoteel balaas lagu sheego reer Hebel baa inaga qaaday boosi hadii aan kicin imaka war madaxweynaha dadka mar heer minoo lagu baraya waxa ay taasi ku tusaysaa sumcad darada xisbiga kulmiye in reer reer maanta loo kala fariisto la yiraahdo reer reer bil ku soo dhaweynayna hadii madaxweynaha ay shacabku rabaan ama ay soo dhaweyntu daacad ka tahay waxa ay ka muuqan lahayd guryaha hortooda iyo shaaracyada suuq iyo makhaayadaha ka muuqan lahayd dadka la soo dhabar garaacay wadooyinka la soo tubaya ma aha dad madaxweynaha rabitaanka soo soo baxay jaamacaddii Burco madaxweynuhu sheekadu kaga sheekeeyay waa tii la garanayo inankii raas suuqa dadka wararka comedy-ga ka qaadi jiray ayuu qodobad uga dhigay madaxweynuhu dadku waxa ay kaaga fadhiyaan marka aad la hadlayso inaad karaamayso karaamadu waxa weeyaan inaad qodobad qiimo leh ku dhageysan karaan inaad u soo jeeso madaxweyne shaqaalaha lagu daadgureynayo iska deesad ka xishooto weeyaan shaqaalihii daad marar baa tala guray kuwa buraha hargeysa laga guray yaan isku duwayaashii dhan baa shaqaali soo guray Boorama saasi leeg baahay waxaan wax isqabanaya dadku kasbashay kaaga baahan yihiin kalgarac kaama baahna madaxweyne dadka dhabar garac ay ga daayday qolada wasiirada ee ku hor yaacaya iyagaa simayaasha waxaad u dooratay inuu umada u shaqeeyaan ee adiga agyaa caaga iyo hebel uu soo baxay ka shaqeeyaan ma waxaan islaaha madaxweynuhu waa nin wadanka joogay oo fahansan oo intaas uu madaxweynuhu hore soo arkayo yacni soo dhaweynisi yaqaanayo inuu wixii wax ka duwan sameeyabahay waxaan soo jeedinayaa xisbahan shaqaalaha in dibka laga daayo shaqaalaha la kalifayo ee lagu kalifayo inay madaxweynaha u soo baxaan iyagoo aan rabitaan ahayn in laga daayo inaan lagu gumaysan 2 milyan la siinayo shaqaalaha inaan eerka isku duubi oranin haddaad bix weydo shaqada ka joojinay oo ka xayre ceeb bay ummada ku tahay waa ninka waa muwaadin waa qaran ummadiisu shaqeynaya khasab ma aha in madaxweynaha hor cararo aad iyo aad baan ugu xunaa runtii
dhinaca kalena xogeeyaha arrimaha gudaha xisbiga wadan waxa uu ku hadlay baaritaan uu hanti dhow ku gowday dawladda hoose ee degmada Borama waxana uu maayirka magaalada Borama uu ku eedeeyay runtii Borama waa jooga waa run magaalada war uguma seekana hanti dhowrka dawladda hoose galay waxa looga fadhiyaa horta de waxa uu arkay inuu umada u soo gudbiyo magaalada Borama waa magaalada ugu nasiibka xun leh waana magaalada ugu aqoonta badan sababtan nasiibka xun leh uu sheegay waxa weeyaan cidda maamusha ayaad ka garanaysa nasiib xumadeeda maayarka Borama maamulaa maaha maayar u qalama magaalada Borama ceeb iyo fooxuma iyo buro ku taala runtii weeye yacni dadku waxay su'aalays weydiin waxa weeyaan niyo Borama aqoona waa lagu sheegay dadka maamulana waa la arkay markii horekii maamulay waa leeqay maanta ka maamulay waa la garanayaa waxaan soo jeedinaynaa haddii ay musuqmaasuqu dowlad ina daanweyne hadalla kama taagna foo qala dhisanaya wadankaasa wadooyinkeedu noo ceyin waa arkaya hantidii ummada la gelin lahaa guryaha laga dhisanaya hanti dhowrka haddii ay baawar haystaan ama ay ummada xaq ugu shaqeynayaan maxkamaddii soo taagnay waanan ka sugeynaa waxa ay imi kaleeyeen waxba lagu qabtay saaxiib laga joojiyay in ummadu soo badhigaano fagaarayaasha ay keenaan madaxweynaha waxaan ku cuslay madaxweynaha hanti dhowrkan intuu meel galo aan natiijo soo saareynin ee hadhow qolka dabadiisa lagu la hadlayo halu goynayna marka hore ka daaya haddii uu meeshii galay waxa uu qabtay ummada hawo soo badhigo wadooyinka Borama way burbursan yihiin waxa cadeynaysa inaan meeshii maayir joogin bana saabka gobolka uu dal waxa loo han weynaa inuu bana saabadii hore dhaami doono laakiin wadadii tii horun buu maray waxa la yaali waxa gobolka ku soo kordhiyeen ma jirto bana saab waxa leenahay waa lagu han weynaa wali himiladi ummada ka qabay ka meer jadigeen ummada riyadeedu u rumeeyo wadadii ku horeeyay mar jiray ka bayd isagana bar isaga taas soo jeedin lahaa ummadana hantideeda wixeeda waxa loo qabto de halala xisaabta dadka qad maasad Cabdirsaaq Cumar Miicad Awliyo telefishinka codka bariga Afrika Borama.